Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un shil gaari oo ka dhacay inta u dhaxaysay deegaanka Beer iyo Yurowe oo dhanka bari kaga beegan magaalada Burco shilkan ayaa waxa uu sababay dhimasho 8 qof iyo 2 qof oo dhaawac ah dhimashada iyo dhaawacaas ayaa waxa la soo gaarsiiyay isbitaalka weyn ee magaalada Burco waxana si wada jir ugu warbixiyay agaasimaha isbitaalka Burco taliyaha qaybta Liba Muwarig Bidi iyo barasaafka gobolka Togdheer waxana yiraahdeen satan waxa la 7 qof oo dhintay iyo 3 dhaawac ah marka dhaawac ee la soo gaaray mid ka mid ah in uu ku geeriyay isbitaalka magaalada Burco laakiin dhimashada anaga waxa nagu soo gaadhay isbitaalka 7 dhimasho ah labada dhaawac ee noo yaala mid xaaladiisu waa culus tahay midna xaaladiisu aad bay wanaagsan tahay marka ugu horeyn waxa ka tacsadeenaya ehladii iyo qaraabadii iyo qaranka Soomaaliland ay ka dhinteen dadkaasi guud ahaan baabuur booyada oo Burco ka baxay iyo shirkad dambixin bas ay leedahay oo ila 10 qof saareed ayaa isku dhacay Yurowe iyo Beer dhexdooda waliba xagga beereed u dhow marka waxaa khasaaruhu noqday 7 dhimasho ah iyo mid imika isbitaalka ku dhintay waa 8 labana waa dhaawac imika waa serious laakiin ka kale waa ladan yahay ilaahay waxaan ka baryaynaa in ilaahay samiriyo iimaan horta ka siiyo eheladii dadka halkaa ku geeriyooday waxaa runtii dhacay shil aad iyo aad runtii u naxdin badan oo sida agaasimaha iyo tabi waa sheegeen ka dhacay Beer iyo Yurowe dhexdooda dhimashadu ilaa haddaynka waa 8 iyo 2 dhaawac ah ilaahay waxaanu ka baryaynaa in intaa dhimatay ilaahay u naxariisto inta dhaawacantana ilaahay u sahlo saf khatarka runtii waxaa mudan in loo mahadnaqo oo loo duceeyo agaasimaha cisbitaalka oo runtii dhakhtarkan ku soo celiyey shaqadii lahaa oo dadka u shaqeeya inna lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun 2 gaari oo gaari booyada iyo gaari basaskan la yiraahdo bixina shilka waxaa ku dhaawacmay 2 qof waxaana ku nafwaayey 8 qof sida agaasimaha iyo taliyaha qaybta waa sheegnay inuu goobjoog aynu nahay dadkaasu dhintay waqtigoodu bay dhinteen ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa inuu jannadii firdowso ka waraabiyo ehelkoodii asxaabtoodii iyo dhammaan dadkana inuu ilaahay samiri iimaan ka siiyo inta dhaawacan oo 2 ah iyagana ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu saxaabo malaa'ikeed oo mariyo aan ma aragtay ugu soo jeediyo ammaan iyo mahadnaq isbitaalka magaalada Burco agaasimaha shaqaalaha caafimaadka hadday dhakhaatiirta waaweyn iyo hadday nurse yihiinba iyo shaqaalaha kale ee kala duwan oo runtii aad indhihiina ku arkayseen sidii loogu shaqeynayay dadka dhaawaca waxaanan ognahay ilaa iyo laga soo bilaabo de sanadkan intii maaratay maamulka cusub uu yimid wasaaradda caafimaadka hadday isuduwaa tahay iyo hadday agaasimahaba tahay in isbeddel muuqdo oo runtii aynu ku diirsanay kuna faraxnay haddii aynu dadweynaha reer Togdheer inuu isbitaalka uu ka muuqdo Maxamed Cabdi Badcas 24 TV magaalada Burco.